kulanti wanaagsan ee ciyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha tube aadahan oo kale aad uga barateen barteenna qodobo xiiso badan ayaa alaab idinku soo gudbinaa qodobada wararkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee waddanka Jarmalka oo diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool sababo ku aadan cabsi uu ka qabo inuu boos uu ka waayo saddexda xiddiga weerarka ee Mane iyo waliba Firmino lagu daray Salah nadiga kubadda cagta Barcelona oo iyadu war ka soo saartay haddii iyadu ay ka celinayso ninka la yiraahdo Ernesto Valverde kooxda iyo waliba warar kala duwan oo laga qorayo in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ay la kulantay mas-uulka caanka ee lagu magacaabo Xavi oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee sadde waddanka Qatar sidoo kale Manuel Neuer oo isagu halis ku jira kadib markii xiddiga Nobel isagu loo ballanqaaday in badan oo xilaareedka ka mid a uu isagu safanayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda Solskjaer wuxuu isagu ka hadlay xiddigaha ka dhaawacan ee toddobaadkan isagu u ciyaari doona iyo weliba kuwa isagu aan u ciyaari doonin iyo yaanga bixitaankiisa sida uu isagu arko iyo xalka kooxda wakiilka Ericssonna waxa uu gaaray magaalada Milano ee waddankaas Italiyaaniga si uu ula heshiiyo kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan iyo weliba EPL-ka oran waxaa la tilmaamayaa laacibka ugu fiican bisha Premier League in loo doortay bishii tagtay Alexander Arnold sidoo kale klubna waxaa loo doortay macalinka kooxda markii afraad iyadoona xilliyareedkan inta lagu guda jiro afar jeer uu ku guuleysanayo saadaalinta kulamada la ciyaari doono EPL-ka ayaa ka mid ah waad wararkeenna ku daawan doontaan anigoo Cabdiqaadir Qayska idin soo saaray meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan daawadahaanu jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh had baad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan ikhyaarteenna meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran horyaalka EPL-ka oo ka mid a kuwa ugu xiisaha badan islamarkaana loogu jecel yahay in la daawado kulamadiisa 22-aad ayaa la tilmaamayaa toddobaadkan mar kale in laysku arki doono kooxo waaweyn ayaa iswajihi doona sida kooxda kubadda cagta Spurs iyo waliba Liverpool mid ka mid a kulamada ugu adag iyadoona kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea Burnley wajihi doonto haddaba nadiga kubadda cagta ee Aston Villa ayuu isagu u saadaaliyay in guuldarre ay kala kulmi doonto kooxda kubadda cagta ee Man City khabiirka caanka ee BBC ninka la yiraahdo Mark Lawrenson kaasoo isagu sheegay City saddex iyo waxba inay ku adkaan doonto Watfordna laba gool iyo gool ayuu u saadaaliyay nadiga kubadda cagta ee Spursna wuxuu sheegay in guuldarre ay kala kulmi doonto kooxda Liverpool laba gool iyo gool ah sidoo kale Wolves ayuu sheegay laba gool iyo waxba inay kaga adkaan doodaan Newcastle Norwich wuxuu u saadaaliyay inay ku horguuldaroon doonto markay booqanayso garoonka Old Trafford markaasoo kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur ay ku ciyaarto Leicester City laba gool iyo gool ayuu u saadaaliyay Southampton inay ku garaaci doonto Chelseana laba iyo waxba Burnley Arsenalna waxa uu saadaaliyay laba iyo waxba inay kaga gudbi doonaan Crystal Palace kulamadaasina waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal kooxa u waaweyn ay ka mid tahay isbeddel ayaana dhowaan lagu sameeyey waxaana ay doonaysaa in xilliyareedkan meel wanaagsan ay ku dhamaysato tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu la siiyey abaalmarinta macalinka ugu fiican ee bisha Premier League bishii tagtay ee December iyadoona xiriir kubadda cagta ee waddankaas England si rasmi ah abaalmarintan ay u guddoonsiiyeen Liverpool ayaa bandhig cajiiba isla markaana fantastic iyadu soo bandhigtay isla markaana ma jirin wax guuldarre ay la kulantay shantii kulan ee markaasi ciyaartay waxaana la tilmaamayaa shan gool iyo laba in markaasi ay kaga adkaadeen kooxo kala duwan oo Everton iyadu ugu horreysa saddex iyo waxbana Portsmouth Watfordna laba gool iyadoona sidoo kale Wolves ay ka adkaadeen nadiga kubadda cagta Leicester ayaa natiijo weyn kaga adkaadeen oo afar gool ahayd Klopp ayaa abaalmarintan ku garaacay xiddigo macalimiin dhowr ah isla markaana la yaqaano waxaana ka mid ah Solskjaer oo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ah lagu daray ninka kooxda Watford leeliyaa ninka la yiraahdo Pearson sidoo kale waxay noqonaysaa markii afraad xilliyareedkan isagu ku guuleysanayo waxaana tani ay muujinaysaa doorka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka qaadanayso macalinkan horumarkiisa iyadoona shaqo adag isagu uu qabanayo haatanna si weyn ayaa loo ammaanayaa ninka la yiraahdo Jurgen Klopp haddaba ninkan oo isagu sanadihii ugu dambeeyay bandhig cajiiba ka sameynayay garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield ayaa isagu waxa uu ka hadlay suurtagalnimadaas iyo aragtidiisa ku aadan xiddiga Sadio Mane iyo siday uga caawin karayso in xiddigaas uu ku guuleysto laacibka ugu fiican
qaaradda Afrika sanadka 2019. Tottenham iyo waliba Liverpool ayaa iswajahaya, waxaana isagu ninkan u ka hadlay isagoo sheegay sanadihii ugu dambeeyay lacabinta ugu fiican Afrika Liverpool in laga helay, waxaana uu sheegay in hore Salah ugu guuleystay haddana Mane. Tani wuxuu sheegay inay tahay mid aad u qurux badan isla markaana abaalmarinteenu ku guuleysto Mane, tani ay ka dhigan tahay in caawin doonto isla markaana uu aad isagu jeclaystay. Geesta kale wuxuu sheegayaa in sanado dhowr ah xidiga iyaga ka tirsano Salah uu ahaa laba jeer inuu ku guuleystay. Minamino ayuu isagu ka hadlay, wuxuu sheegay in hore ugu ciyaaray lacab qadaxe isla markaana waxaan rumaysanaa ayuu yiri in boos dabiiciisa uu ka ciyaaray, laakiin keliya maaha ayuu yiri taasi shaqo badan iyo weli waxyaabo kale oo kooxdan uu siiya ayuu haystaa. Lacabinta yaryar ee halkan jooga iyo siday u hormareen kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu ka hadlay, isagoona sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaha jooga in horumar haatan uu ka muuqdo ammaanteeduna uu leeyahay tababaraha kooxda daayarka ama kooxda labaad. Swansea inay qaadato kooxda kubadda cagta Liverpool garabkeeda ninka la yiraahdo Brewster ayaa waxa uu isagu sheegay in haatan munaasab aysan ahayn maadaama isagu xidigan dhaawac uu kasoo laabtay, haddana tijaabadaasi ay macquul xidiga ay la ahayd. Xiriirka kubadda cagta waddankaasi England ayaa si rasmi u caleen masaare xidiga Arnold, laacibka kooxda kubadda cagta Reds, meesha uu idilba way wadaan Liverpool oo wadahe, sababtoo ah Liverpool sanadkan bandhig cajiib ayay sameynaysaa. Arnold ayaa la tilmaamayaa in xidiga dhowr ay kula tartamayeen xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta ee Norwich City, xidiga la yiraahdo Emi Buenda ayaa la tilmaamaya inuu kula tartamayay weliba Calvert Lewin, weeryahanka kooxda kubadda cagta Everton. Laakiin haddana ninka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka dulqaaday xidiga dhowr oo kiiskaasi ayaa la leeyahay ninkan xitaa uu ka saramarayaa kubadda buranimada, iyadoona tani ay ku toosinayso shaqo adag oo canugan uu qabanayo macalinkiisana door weyn uu ku leeyahay. Adama Traore ayaa la tilmaamaya iyo Jamie Vardy xidiga kalena abaalmarintan ku garaacay, inkastoo abaalmarintan Kevin De Bruyne aan lagu garaacin, haddana waxa uu ka saramaray liiska caawinta markaas uu isagu yahay kan ugu sarreeya xidiga Arnold. Wakiilka xidiga caanka ee Denmark u dhashay Christian Eriksen ayaa la arkay isagoo ku sugan waddankaasi Talyaaniga si uu ula hadlo naadiga Inter Milan isla markaana u dhameeyo heshiiska shaqsiga ee laacibka khadka dhexe ee kooxda Spurs Christian Eriksen oo Inter Milan isagu la geynayo. Warbaahinta Sky Sport ayaa waxay ku warramaysaa in naadiga kubadda cagta Inter Milan haatan wada hadalay kula jirto kooxda kubadda cagta Spurs isla markaana laacibka khadka dhexe la geynayo waddankaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa jira heshiis Vicinho isagu uu kaga imanayo waddankaasi Talyaaniga, qaybna uu kaga noqonayo heshiiska si loo yareeyo qiimaha xidiga naadiga kubadda cagta Spurs ay ku bixinayso. Eriksen ayaa hore u doondoonaysay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo waliba naadiga kale ee Real Madrid, inkastoo Real la sheegay iyadoo inay ka jeceshaha xidiga Paul Pogba inay qaataan. Eriksen ayaa la tilmaamaya isagu heshiiskiisa 6 bilyan uu ka harsan yahay. Sidoo kale Oliver Giroud ayaa hadaf u ah kooxda kubadda cagta Inter Milan. Spurs ayaa 20 milyan iyadoo ku qiimeysa xidigan, balse waxaa leeyahay Inter ayaa doonaysa heshiiska qayb inay kaga dhigto xidiga Vicinho si loo yareeyo lacagahaasi. Kooxaha la dagaalamayay oo Manchester United ugu horreysa ayay sidaas ugu garaacayaan haddii ay ka rumeeyaan hadafkooda isla markaana xidigan safkooda ay keenaan. Maadaama naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter Milan heshiiskaasi waqtiga ay la wareegeyso hadda amaba in si bilaash ah kula wareegeyso marka uu dhamaado xiliyareedka, laakiin haddiiba xidig qayb uu ka noqonayo waxay noqonaysaa in haddaba la dhameeyo. Tobaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu waxa uu ka hadlay kulanka Norway City iyagu ay la ciyaari doonaan EPL-ka. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa isagu mar ula hadlay shirkiisa jaraa'idka kulankaasi ku saabsan, ayaa isagu wuxuu sheegay Harry Maguire in fursad uu haysto kulankan inuu ka qayb galo, isagoo sheegay in haatan diyaar u yahay isla markaana uu ka gudbay tijaabadii lagu sameeyay, waxaana uu tilmaamayaa ninkan in rajo weyn uu ka qabo xidigan inuu safto. Lingard ayaa la tilmaamayaa kulankan fursad inuusan u helin isla markaana uu xanuunsanyahay, siduu sheegay McTominay ayuu sidoo kale heli doonin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ayaa waxa uu u sheegay in United u soo laabto xidiga Eric Bailly isla markaana uu ciyaari doono kooxda labaad ee United, isla markaana kadib uu kooxda kubadda cagta United isagu u soo laaban doono. Inter inuu ku biiro xidiga kooxda kubadda cagta ee United Ashley Young ayaa isagu wuxuu sheegay haatan in wadahadal uu kula jiro laacibka isla markaana laacibin fara badan aysan haysan, isla markaana haatan laacibinta u diyaarka kuwa jooga ay yihiin, isagoo sheegay umuurtu inay haatan iska jirto warar badan oo laga qoriyana ay jiraan, laakiin waan eegi doonaa ayuu yiri. Siday noqoto wadahadal ayaanu kula jirnaa, sidaas ayuu ku gaabsaday. Heshiisyada baxayana waxa uu yiri ilaa hadda kama hadli karo, mana awoodo laacibinta iman doona iyo weliba kuwa baxayana ku sheego.
warbaahinta waddanka Jarmalka waxay ku warramaysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Schalke, ninka la yiraahdo Alexander Nobel, inba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich isagu uu ka qayb noqdo. Waxaa ku jira heshiiskiisa qodob dhigaya in uu isagu xilaareedka cusub boos ka helo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Bayern Munich. Manuel Neuer ayaa hore u sheegay in ninkan isagu loo keenay mustaqbalka, balse haatan isagu uusan ahayn mid keed galaya, maxaa yeelay isagu wuxuu sheegay in weli shaqo adag uu qaban karo isla markaan uu fiican yahay. Goolhayahan wuxuu yiri waa fiican yahay laakiin waa heshiis mustaqbalka, kooxda kubadda cagta Bayern Munich caawin doonaa, isagoo meesha ka saaray in haatan keed uu ka galayo Manuel Neuer kooxda kubadda cagta Bavaria. Sidaas way tahay. Haddana waxaa leeyahay Sporti waddanka Jarmalka laga leeyahay ayaa waxay ku warramaysaa in Alexander Nobel isagu fursado uu heli doono keligii, laakiin heshiiskiisa qeyb uu ka yahay ama qodob uu dhigayo in badan oo kulamada ka mid a isagu uu ciyaarayo oo lineup uu ahaanayo. Mas-uuliyiinta Bayern Munich ayaa waxay diideen qodobkaas inay ka hadlaan, isla markaana waxay ku gaabsadeen in heshiiska la keenay, isla markaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich wax badan uu la qaban doono. Haddii aanu imaano naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaa ka horeeya weriyahanka kooxda kubadda cagta ee Leipzig ee waddanka Jarmalka, kaasoo isagoo la tilmaamay inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool xiliyareedkii hore. Sidaas ayaa la hadalayay, sidoo kale xiliyareedkana waa la hadalhayaa. The Athletic waddankaasi England ayaa waxay tilmaamaysaa in ninkan uu diidayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool sababtii xiliyareedkii hore u diidana ay ahayd in uu ka baqayo lacibkan isagu in kayd uu ka galo, isla markaana boos uu ka waayo. Joogitaanka naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigaha Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Robert Firmino ayaa la leeyahay way adkaanaysaa xidigan inuu buuxiyo booskaasi. Tanina waxay keenaysaa isagu inuu boos uu ka waayo cabsi daraadeed ay xilaareedkeedu hore u diiday, isagoona adag tahay in xilaareedkan uu ku biro, sida The Athletic ku warrameyso, maxaa yeelay xidigaha jooga waxay yihiin kuwa aan sinaba keed loo gelin karin, isla markaana isagu aan la safi karaynin. Barcelona haddii aan nimaanna, waxaa la tilmaamaya idaacadda Rag One, iyadu waxay ku warrameysaa maanta oo Jimcaha in mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee waddankaasi Spain iyadu ay la kulmeen Xavi Hernandez, islamarkaana ay iyagu isla eegayaan shuruudda iyo weliba heshiiskiisa suurtagalnimada haddii uu isagu ogolanayo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu macalin u noqdo. Idaacadda Rag One oo iyadu qortay warkan ayaa waxa ay ku warrameysaa in kulanku uu ka dhacay magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, waxaana Barcelona ku matalaya xubno waaweyn uu ka mid yahay Oscar Garou, madaxa fulinta lagu daray xogayaha, iyadoona ninka la yiraahdo Eric Abidal heshiiskaasi isagu qabqablo uu ka ahaa. Haddaba Xavi Hernandez ayaa la tilmaamaya kooxda Asad ee waddanka Qatar haatan inuu leelinayo. Sidoo kale warkan jariiradda Mundo Deportivo ayaa iyaduna daabacday, laakiin waxay xiganaysaa idaacadda Raag ee laga leeyahay waddankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia. Iyadoo wararkaasi ay jiraan, haddana naadiga kubadda cagta Barcelona goor hore oo xalay toole waxay iyadu sheegeen in ninkan meelna uusan uga socon. Messi ayaa difaacay, sidoo kale Luis Alberto Suarez isaguna waa uu difaacay, wuxuuna sheegay eedan macalinka inuusan qaadanaynin. Geesta kale, agaasimaha xiriirka kooxda kubadda cagta Barcelona ninka la yiraahdo Amor ayaa isagu wuxuu sheegay in haatan aysan ku fakareen kooxda kubadda cagta Barcelona in shaqada ay ka dirto Ernesto Valverde. Wararka waxay intaa ku dariyaan wuxuu sheegay guuldaradan inay xanuun badan tahay, isla markaana iyagu ay ka murgeen, laakiin wuxuu sheegay in shaqada ay sii wadi doonaan, isla markaana xiliyareedka uu dheer yahay. Sidaasi daraaddeed marna aan laga hadli karaynin in naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu ay ceyriso. Tababare Ernesto Valverde wuxuu sheegay shaqa adag inay hortaalo ay waajib tahay inay qabtaan. Haddaba lama oga wararkaasi isku dhex socda midda rumoobi doonta, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadu inay qiimeynayso, isla markaana ay eegayso sida uu ku dhammaado xiliyareedka, haddase aysan noqon doonin waqtiga rasmiga ee laga ceyrin doono tababare Ernesto Valverde. Warkeenii dunida ciyaara daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa jannaalka aad u soo gashid, taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergareysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsantahay soo booqashada barteenna dunida ciyaaraha Tube.